abaar 4 kadib ayaa dab ka kacay barxad ee degmada magaalada Berbera ee loo yaqaan Wajale oo kamid ah barxadihii sanadkii 2016 lagu soo kordhiyay degmada magaalada Berbera dabkaasi oo sababeen container ay ku jireen kiimikada laga sameeyay tayda daminta dabkaasi ayaa waxa gurmad ka sameeyay shaqaalaha maha shidaalka ee loo yaqaan BOG iyo waaxda damdamiska dawladda hoose ee magaalada Berbera waxaanay ku guuleysteen markay goobtaasi gaarinay baqtiyaan dabka halka wararka dheeriga ah ee goobtaasi ka helayna ay sheegayna degmada magaalada Berbera xilligan aanay haysanin shaqaale u tababaran daminta dabka dabkaasi ayaa ilaa iminka inta la og yahay waxa uu khasaare rasmi ah soo gaarsiiyay laba kamid shaqaalaha maha shidaalka ee magaalada Berbera iyo mid kamid shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Berbera waaxda damdamiska oo ahaa dadkii daminayay dabkaasi ilaa iminka ma jiro wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay shirkadda DBWL ee maamusha degmada magaalada Berbera wararkayaga dambe ayaa ku daawan doontaan wixii wararka ee ka soo kordhay xaaladda degmada magaalada Berbera iyo kasi mubarak nirik star tv berber